الصبح تضبط الصبح نمو إلى اللبية تمنك دور نمو نيجو بشارنا يا دمان أخيارتها أما دليل رضا مجال البورما إنه فري هاي حريت ستيسو تضبط الصبح نمو إلى اللبية تمنك دور نمو شنطة سعدود وفري قف كستوي من كرا سودان وحيران كرا تيما تراها واشنطن باربر ستايل أيا لقد ده فري مجال البورما كارهان كشورتشيت كشركة دبرية قلبين وحشو ذا تشري حريقة وغتشري حلبان أحمد خيرو كمدا حلبان نادا قولها ديغان كدقمدا بورما مملاه وزارة دا قناعشي قياد دلحيش كدقمدا بورما دلن يرو دا خاطير يقيبها كل دولي بلشدا بربيلو واحد مداشا دافري ملكي لها مهرادا يحيى عبد النور هفاني إشاقونو سودو ويي قدهان بشعب كمقالة دا بورما رئيس لينا اللي عضو واشتون بابر ستايل واشتون بابر ستايل هو رئيس العصب وقاب عصب لورد سانجري واشتون بابر ستايل وحكوها يا سيرفيسيس أمو ماركتي أديجيو أديجيو داسو قايبة كل دونة هدينا قطوة تمتشاردي أمو قفك ستايل سوغا لغو حيري دونة ستايل كاوربا وحكالوكوها يا ماريد تيمها يدو الله مرين دونة غريمية دا نوع دونة أمو سليدا نوع دونة وحكالو واشتون بابر ستايل كوها يا ماريدي أما تمشيت عروتا أو يجون كوديارا كرسي عروتا أو يجون كوديارا وحلي ما عمش شرفت لي أما دمان خيارتها ريبور ما كسر الوادا يريو وينبا وحن نير تشينيا إن مارك تي النقطة ما عمش كحران أما كم النقطة واشنطن بيبر ستايل وتسر الوادا مر لوادي مر لواد مر لوادي مر صدحات وحكلون واشنطن بيبر ستايل نيبلغ هذا يا بروموشن أه إن qofka xirta ama style-ku rabo u xirta ama loogu xiro waxa loo raacinaya hal surface oo free ah halka surface free ga oo noqon kara ama inuu maareeyo dalbado in timaha loo mudoobayo xina blaaga du rabo haddii mudoobisoon keenay caadiga rabo surface kaas uu dalban kara waxa kala dalban kara meedashadii uu dalban kara marka hal surface free ah uu raacaya du timaha xirto waxa uu raacaya hal surface free ah uu raacaya waxa kala waashtan beaver style bariid subax ah todoba subaxnimo ilaa 12 duhurnimo nigu bishaareynaya dhamaan akhyaarta ama dhalinyarada magaalada boorama inuu free yahay xiridtiisu todoba subaxnimo ilaa 12 duhurnimo shanta saacadood waa free qof kasto iman kara suu doono xiran kara suu style ku doona lagu xiri kara waashtan beaver style soo kale waxa jooga shaqaale xirfadooda aad u sareeyso muddo badan soo shaqeynayay magaalada gudaheega iyo haday noqoto dalkeena jaarkan lahay Ethiopia wadanka jaarkan lahay Ethiopia marka soo dhawaada khayrta sharaf tale inta kadibna hadalka waxa ka daba qaatay mas'uuliyiinta kala duwanaa ee kala soo qayb galay xariga jarka meherada waan hambalyeenaya waan dhiirigelinayaa runta dhalinyarada gobolka iyo taa degmaduba inay isku tashadaan oo wixii la wixii ay sameysan karaan ay hal abuuri karaan inay hal abuuraan waa runtii xirfadahooga ay ku shaqeeystaan aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa waa u ducaynayaa Ilaahay barakeeyo runtii dhalinyaradu ma aha inay sugaan oo kaliya inay xafiis fadhiistaan inay qalin wax ku shaqeeyaan skills baa jira hadii goor ah leh jaamacadaha marka la soo qalin jabiyo ma aha in aad raadiso inaad xafiis dawladeed ama xafiis shirkadeed ama aad raadiso office iyo AC qabo oo ay ragsii diyaarsadeen waxa laga rabaa inaad adigu ka fikirto sida aad u noqon lahayd ka loo shaqeynayo ee intaas oo dhan balay imaanaya isagoo hal abuuraya walaalku waa soo dhaweynaya walaalaha meherada furtay ee kulay ganacsigu ama qofka inuu isagu isku shaqeystaa waxa ka muhiimsan tahay in qofku inuu qof u shaqeeyo inay wax la'aan ku dhacdo waxay ku jirtaa marka qof u shaqeynayso maanta qofka shaqadan iska laaga oo isku dhacaysan ama shaqada uu ka heriyo wax la'aantu taas ay ku jirtaa kiis waxa weey markaad meherad aad waad iska leedahay ama ganacsiga aad iska leedahay dhex joogtay aroort kasta aad furto iyo aad xidhaba wixii aad iska leey wax laanaada isku haya waxnaada isku haya kulli ganacsi oo dhan nabiga u duceeyay cali saad salaam khasaari maayaan way faa'iideeyaan ku faraxsanahay walaugu hoodan ninka furayna waa nin maxaydaanay karti badan oo dadaal badan insha Allah waxaan rajaynayaa dhalinyarada ku nool magaalada Boorama dadweynaha ku nool in meherada soo camiraan inay soo buuxiyaan insha Allah samir iyo adkaysi iyo dulqaad inaad u yeelatin meherada oo dhan walba aad ka jaftid insha Allah adoo la yiraa macaamiishana waxaan leenahay kusoo dhawaada insha Allah adoo la yiraaho ka faa'iideysta waa nin karti badan yahye insha Allah adoo la yiraa waxaad ka helaysaa adeeg hufan waxaan aad ugu faraxsanahay meherada oo furtay saaxiibkay yahye Cabdi Nuux marna saaxiibkay marna my ex classmate
runtii aad baan ugu faraxsanahay ee aadna waan soo dhaweynayaa ilaahay ku barakeeyo barakaha ku galiyo ha kana dhigo mid in maxaarada intifaac adduunyo iyo mid aakhira labadaba aad keesho noloshaadana wax badan ka qaban doonta hadii aad la yiraahdo ee wax noqotaa shakhsi u dhabaraadayga ganacsiga ganacsiga kulli dadkeenu way ka niyad jabaan oo ka moraal jabaan marka ay arkaan iyadoo hoos u dhac u jiraan laakiin kulli wixii loo dadaalo ee loo samro ayaa meel sare laga gaadhaa horumar laga gaadhaa meeshan dhex joogna waxa weeyaan waa Washington Barber waxaan ka furay kasoo jeedka Bariga Galbeedka waa raisul heer caalamiya maasha allah waxa inoo jooga shaqaale heer caalamiya kuwaasoo aada ku raaligelin doona insha allah waxaan leenahay ahmoogaanina maxaad leedahay samiro nyarada ama odayaasha ku dhaqan magaalada Buurama waxaan ku soo dhaweynaynaa raisulaha Washington oo ka soo horjeeda Bariga Galbeed waxaan joogaa rag professional oo si qurux badan kaaga xiraya balantiin waa Washington dhammaan dhalinyarada gobolka waxaan ugu bishaareynayaa Washington Berber oo laga furay Bariga Galbeed ka soo horjeedkiisa waxaan leeyahay waynu isku muuqanayaa inuu ka soo qayb galo xirmada shucuufi cisqi magaalada Buurama ee xarunta gobolka Udal